صدح قضب أو كم إذا عطب كصدحات أي سجديين قديك دبوجيس تبرلمان كجمهورية الفدرال كسوماليا إن لقب حيكواس أوبهن إن دبوجيس علمي باريس ديراد مدنياش برلمان كجمهورية الفدرال كسوماليا أيانا كأقلاضي أنت كذب مدنياش برلمان كحق جدقلن رسنت أفرت عطب دبوجيس تقص ميان كواس أكلا باقي الجمهورية دا حق موادنك لولكي يديغانك إيو متلاد شعبك قدوميها قولها شعبك بارلمانك جمهورية دا فدرالك سومالي شقادن محمد نور مذوبي أو فرقن وذجيرك قدومينا يي وحاق كلن قدومان تصوح هذري لاببق القنطني أفر حلبان كواسو كلاه لاببق اللبي طبان حلبان أو قولها شعبك أه إي أفرتن إلاب أو قولها أقل كسري دالك أه رسينتا كدب قدوميها قولها شعبك يا مدنياش بارلمانك كعود صدي من مرينتا أما دبو علينتا أفرت عطب قدوميش أذن محمد نور مدوبي أيا كل واقعي النتيجة دا بارلمانك جمهورية الفدرال كصومالي ومانتا كقاري أفرت عطب وقوري سيد ويقست الدستور كله سمي شعبك والله مبقل لابد يستطلح اللبان لابد إلبان جيبي مجره إلبان كعامل سمجره لابد بقول لابد يتبال أنا أقوأيسي وأنا أنصح سيدة برادو بكيجي أفضل وأنا أنصح إن شاء الله آياتي آياتي مع سلطهم إنتا كدب قدوميها قدوك دبوغيستا دستور كل لبده قل إيه برلمان كجمهورية الفدرال كصومالية يا مدنياش برلمان كأوجم هاد عليه. اللي أنا بصرفت له اللي أنا أقل وباتسين. قلت له ماذا حبنا أنا أبو كاتب برهان جهري وباتسين. سي صاحب كبرهان هو شيء ذا بانت وبالين تاريخ وين ولا بل كأن صومالية وأمريكي جلها شعب كا يقل كسرة أو iskuwa baarlamaan ka federaalka Soomaaliyeed ee xagal ka labiyad ah oo laga meelood saddex meel laga meel ka badan aanaho kuwaas xiyaan nuxulka soo jeedinaha afarta ee dastuurka ugu jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu horeeyay waa talaabo Soomaaliyeed leedahay bilow fiicanna u ah geedi socod ka dheeraa ee soo bilowday August 2019 sidoo kale gudoomiyaha gudiga madax banaan ee dibigista dastuurka ayaa isna mudnaanta baarlamaanka uga mahadceliyay maanta oo maalin taariikhi ah waxaan halkan taaganahay runtii inaan ka jeedo inaan raadno rabo waa maalin taariikhi ah oo guul weyn u soo heeytay ummada Soomaaliyeed oo ay metelayaan golaha halkan fadhiya golaha shacabka iyo golaha qaranka sare waxaan fursad aan ka faa'iideysanayaa rabaa inaan mahadceliyo baarlamaanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guuleystay muddo 12 sano ah baarlamaanadii ka horreeyay ee baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaanka tobnaad ay u suurtagelinayeen in fursadan loo helaan maalin taariikhi ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay taariikh ummadda Soomaaliya soo jeediyeen marka waxaan u mahadcelinayaa kuna gudaadinayaa xildhibaanada labada aqal waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa gudiga la socodka iyo dhageysiga iyo hirgelin dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya xubna ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa banaanka xarunta kula hadlay warbaahinta maanta waa maalin taariikh ah sababtoo ah dastuurkan qabitirkiisa wuxuu soo socday baarlamaanka 9aad iyo baarlamaanka 10aad marka waxa muhiimka waxa waaye in maanta baarlamaankii markii hore la raseeyay 50+1 lagu raseeyay marka labaan cod aqlabeed labada aqal ay kala codeeyeen codkan waa cod transparency ah oo deedacdan goobjo ka ahaayeen tirada aan been laga sheegin labada aqal tiradooda codeyntooda been laga sheegin waa arkayseen inuu full house ahaa marka waxa u tahay baarlamaankan maalin taariikh ay u tahay dalkana wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah ayuu aadayaa Abdulla Kara noqdo maanta waa maalin taariikhi run ahaantii oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu guul taariikhi ah gaaray maadaama dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurkeenu muddo 12 sanadood ah ay socotay waxa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 12aad uu maanta ku guuleystay
سوى فخصن عتب كشان يتبناد الدستور كا قضب قضب بقول صدنا يلا إلا بقول صدنا يتضبع جد سعد كي وحكة بدل كدستور كا وفخصنا هبراعة إن أفر عتب ما أنت الله أنصحيه والله أنصحيه رصين جوني جوني يوا ورباهين تقيبه هذا كردون عالمي يا محلنا أي جوب شوكا هاين عتب ككواد يا باقة جمهورية فدرال كصومالي كهذليا عتب كلابات حقوقها أساسية iyo xurriyadaha iyo waajibaadka muwaadinka ka hadlaya iyo cutubka saddexaad ee dhulka hantida iyo deegaanka ka hadlaya iyo cutubka afraad oo matalada shacabka ka hadlaya haday noqoto doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo haday noqoto madaxda dowlad goboleedada iyo baarlamaanka dowlad goboleedadaba iyo aasaasida ama dhismaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan oo saddex xisbi ay dalka ka hana qaadi doonaan insha Allah tartan kadib marka waa guul taariikhi ah oo runt ahaantii u soo hoyatay bulshooyinka Soomaaliyeed ayna tahay inaynu halbanyeeyna dhamaanteen kuna soo dhamaatay si banyaala in aqalka sareena 24 xildhibaan ama senator ay ansixiyaan goonidooda si guud ahaana golaha shacabkana ay ansixiyaan 212 xildhibaan marka waxaan isleeyahay isha macallin ah xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dibad wareega ahaa ama golaha ka maagay maanta waa arkayaan baarlamaanka aqlabiyadiisi halka ay mareen xildhibaanadii yidhi bal si madax bannaan oo kala tirin ah haloo ansixiyo dastuurkana maanta xujay ku tahay marka waxa la leeyahay waa maalin taariikhi ah oo maasantihiin mahadmo tawakkil honkeebal tv muqdisho